سير أي سوغي مادين اونا دحية قدومية شدق موينكا إيو سيدح دا قبل كونفور قلبيد ايكا كوبان تهي كوا سوكالا شبالا هوسه با يو بكول ايا بدي لوغا هلي دونا هرمرادي لغاري مددي لكالا مقانا شركان ايا نقونا يكي شناد او قدومية شو ايشان تان يو انتي حفيسك او جوغي مدحوين لفتقرين وحانا شركان سوقا بانقابسي وزارة دا عريمه قدها دولدا هوسه يدبوشي سين تا كونفور قلبيد وحانا شركان لوغا تشدا سيدي لو هرمرين لها اذي جيدا دوليغا اه ايو كوا بلشو حالك اللي هيكسان ايو iyagoona isla meel dhigan gudoomiyashu qorshe wax ku ool ah oo ay ku wada shaqeyn karaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdi Aziz Hassan Maxamed Laftigareen oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta baydhabo ka dhafuray shirka qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed uuna ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Abdullahi Haaji Hassan ayaa ka hadlay goobta dhafurka shirka ana shirkuna shirki sanad leegahay oo mar walba la qabaday لكن كي إنك دمبوي ما يلك بالله ما يني ما هالمر لما أهل لما جور الكوالا لما ذي جور كوالا وشوا يشركون إيه ثانيا ما ينها كأيدي وقت الظروف جران وقت هالجنجر ما ينها كأيدي وقت إنه جذاج ونوب إني أن أصحابه إن أمباهنا قدومي ياشا قبلها باي بقول يشبع الله هسة كونفور قلبه تيارن كودا كهله مهمة الشركان إلي هاي دكمين كودا كالدوان een madan madaxweyne waxaa la xaqiijiyay lix degmo ee deegaanada hoosimaada badankood in abnigood wax xasilay waxa guul weyn ah oo rabaa in la wadaago dadka saaxiibadeeda ah ee shirkan ka soo qayb galay iyo adigaba wadada weyn ee aada ee kala hata afgooye aada marka gaar ahaan shalambood ilaa iyo marka dhulkaan oo dhan marta oo muddo fog ku dhawaad 10 iyo dhowr sano go'doon ku jirtay in ganacsatadii iyo baawurtii ay si toos ah hadda ay u isticmaalayaan kadib markii la sameeyay dadaal fara badan oo baawurtii aan gaari karin janaale hordhaagna waa inta ay ka shiraay madisnaad kale dheer waa shiri jiray walaay warbixina walaay inta ay riyada nin jaran kaliye ma yani halka koobel eri warbadan anii buun iswarsada doonaan gudoomiyasha degmooyinka iyo goboladaba hadii ilaahay erra wal isfatisha langolba meelo ku koy langolba degmada ku koy wadanka waa isdijar dhabaato badan ajar gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed waa munaasabad aad u weyn ma ahan micnaa wax hadda aan meel yar aan ka soo qaadi karno maxay waa fursadii labaad aan isku arkeyno muddo kooban oo aan hore uga codsanay inuu madaxweynaha noo hirgeliyo inaanan la kala fogaan waqti dheer aysan ugu qaadan sanad gudahiisa inaan mar is aragno madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdi Aziz Hassan Maxamed Laftigareen oo dhafuray shirka ayaa gudoomiyeyaasha faray inay xoojiyaan wada shaqeynta ka dhaxeysa marka si loo kala faa'iideysto maadaama hal state laga wada shaqeynayo hal deegaan iyo hal dadna loo wada shaqeynayo in isdhexgalaan oo la isbarto oo gudoomiyaha Tiyeglow iyo gudoomiyaha Barawo ay sheekeystaan oo iswarsadaan wixii duruufaha yaalo Tiyeglow iyo Barawo la iswareysto la isbarto wixii la is way aragnimo ah iyo horumar oo la isdhaamana isku la soo sheego muhiimadda kala ay leedahay taas waaye intaas kadib runtii kulamadii aan soo marnay nimbo waqti bay u joogtay dadka say u badan yihiin waa yar yihiin dad shantii kulanba soo joogay ujeedada la rabo in lisuukin keeno isugu timaadaan intaan idin sheegay waaye intaas waxa si dheer wixii soo kordho si loo kala qaato maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu shirkani ka socdo baydhabo gudoomiyeyaasha ayaa iska wareysan doona xaaladaha degmooyinka iyo gobolada ay ka kala yimaadeen maxamed ali baqo radio tv ga shabeelle baydhabo